ayuu kala siiyey. Markay gabadha yar tahay in qofkii barbaariya janno ayaa loo ballan qaaday, wiilasha dhowrkaas lama gaarsiinin. Markii ay soo barbaarto waxaa la gaarsiiyey sharaf oo la guursanayo, waa loo soo gogolgalayaa, tol ayaa tol kale ka soo doonanaa, meheraa la bixinaa, aroosaa la dhigayaa, guri ayaa loo sharaxaa. Intaasoo dhan ninka ayay dushiisa tahay. Markii ay sawjo u noqoto oo loo guuriyo ris, waxaa waayey inuu hanti kastay leedahay, asaga ayaa biilkeeda saaran yahay, asaga ayaa caafimaadkeeda saaran yahay, asaga ayaa dharkiisa saaran yahay. Xataa sakada yarta oo fidriga la yidhaah oo qofka laga bixiyo soonka marka uu dhammaado, ninka ayaa waajib ka saaran yahay inuu xaaskiisa ka bixiyo. Asagoo intaas waajiba qaaday, markay ilmaha ay dhalaan oo Ilaahay uu ilmaha siiyo ay u koraan, hooyada waa la sharfay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex jeer ayuu ku celceliyey. Saxaabigu weydiiyey, yaa iigu xaqnimo badan inaan la saaxiibo? Nabigu wuxuu yidhi, waxaa kuugu xaqnimo badan hooyada. Saxaabigu wuxuu yidhi, yaa ku xigo? Wuxuu yidhi, hooyada. Haddana yaa ku xigo? Hooyada. Saddex mar ayaa aabaha laga xaq horeysiyey hooyada. Arrinkaas oo ku tusinaya hooyada iyo maxaa la yidhaahdaa xuquuqdeeda say u weyn tahay. Waxaa sharaf noogu filan oo hooyada sharaf ugu filan in jannadii lugaheeda la hoos geliyey. Aljannatu taxta aqdaamul ummahaat. Islaamka meeshaas ayuu gaarsiiyey. Haweenka lugahooda hoostooda ayay jannadu ku jirtaa, hooyada lugaheeda hoosteeda ayay jannadu ku jirtaa. Sharaf maanta ka weyn oon qaada lahayn ma jirto. In jannadii oo waxa la gaaro waxa ugu qaalisan ahayd annaga nagu xiran tahay, oo nin walbo hadduu madax yahay iyo hadduu majo yahay iyo hadduu macallin yahay iyo hadduu arday yahay hadduu xamaal yahayba, hooyadiis ayay jannadu ugu xiran tahay. Intaas sharaf ka weyn oo la gaari lahaa ma jirto. Intaas markii lasoo dhaafay Islaamku, haweenka wuxuu siiyey dowrar tiro badan oo maxaa la yidhaahdaa aada u weyn. Islaamku hooyada aada ayuu u sharfay. Waxaana la faray xijaab. Xijaabka maxaa waaye? In la xijaabto oo la asturto waa qaali. Maanta haddaan qofka luul haysta amba dahab haysta, hadduu qashinka iska dhiga ka warrama, meesha qashinka la dhiga haddaad dahab iyo luul dhigno maxaa la leeyahay? Qofkaas waa waalan yahay, naal dhihi lahay. Haweenku dahab iyo luul waa ka qaalisan yihiin, waa asturan yihiin. Waxaa la rabaa inay dahabka iyo luulka Ilaahay ka qaalisiiyey ku qancaan, ay jirkooda asturaan. Haweenka Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu siiyey barotokool iyo sukuurad aan ka haraynin maxramka. Dadku waxay u haystaan wax kale ka warrama. Maanta madaxweynuhu hadduu boorsadiisa qaato, tikidkiisa isaga soo jarto, waan la yaabaynaa. Waxaan leenaa barotokool maahan, saas si lamid ah. Barotokool aan dhicin ayaa Islaamka haweenka siiyey. Wuxuu siiyey maxram la rabo inuu boorsada u qaado, tikidku usoo jaro markay meel aadayso, uu hoteelka u kireeyo. Waa sharaf loo yeelay haweenka meel walbay joogaan. Haweenkeena Soomaaliyeedna hormuud ayay u yihiin haweenkaas. Maxaa la yidhaahdaa markaan intaas ka soo tagno kulankeena maanta, shirweynaha haweenka Soomaaliyeed, markaan usoo naqano, Ilaahay subxaanahu watacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay, laa khayra fii kasiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Khayr kuma jiro kulamada tiradooda, kulamo laqa qabtay magagooda waxba ma taraayo, ilaa saddex shay ayuu Ilaahay sheegay subxaanahu watacaala. In sadaqa laysku faro oo dadka loo naxariisto oo wax loogu ururinayo, iyo in macruuf laysfaraayo wax wanaaga, iyo in islaax laga shaqaynaayo oo laba qof amba dad badan oo ishaysto dhexdooda lagu islaaxinayo. Kulankan maanta wuxuu ka mid yahay kulamadaas aadka u khayrka badanne oo maxaa la yidhaahdaa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ammaanay. Haweenka Soomaaliyeed waa isku yimideen. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax qurub badan. Waxaan rajaynaynaa inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed u ayso. Haddii Ilaahay yidhaahdo islaax bayna annaas inaan ka shaqayn doono, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay innamal mu'minuuna ikhwa fa aslixuu bayna akhawaykum. Dadka walaalaha ah oo mu'miniinta ah waa walaalo, dadka muslimka ah waa walaalo. Fa aslixuu bayna akhawaykum, war hadday wax iska gaaraan ay isfahmi waayaan dhexdooda, islaax dhiga, wanaajiya, ka shaqeeya inay heshiiyaan. Annagana waxaan hormuud u nahay heshiiskaas iyo gacnaha in laysqabso walaaltinimadeeda oo shirkan loo qabtay. Ma wax annaga aan bilaabayno oo haweenka Soomaaliyeed bilaabayaana? Mase waa wax aasaas haweenka muslimiinta ay ka shaqayn jireen? Waxaan haysanaa tusaalooyin nagu filan. Haweenkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo maxaa la yidhaahdaa ka shaqaynayo haweenka saxaabiyaadka ay ugu horeeyaan
هوانك النبي عليه الصلاة والسلام أو إصلاحك شقيناي نبي عليه الصلاة والسلام حاله مركا يكون أتكادان هوانك يسوق صور نقنجرة نبي ما أنت وحي قال قصوا الدجية أو سنة قانون أصغر الدودوبة الدودوبة نهاية حاسك سعيوي من الجرب كسر هذه خديجة وحي كتري أول ولن إن الله لا يغزيك إن الله لا يغزيك أبدا معناها إلهكم هو جناية إنك لتصل الرحم قرابة حريرسا وحولوصات قادة مساكين تأوكال ميسا إنت صفها الله هاي من هو جيسي وحي كنتو سينيسا هوينكو إن إيتها جوجل وحي كنتو سينيسا إن إيتها قربك هدي أنبياء إلهي أي قرب وغصوا بهذين محاد ملايينيسا دادك عادقة كاليقود إن إيسو عنكران كلا وحاشا هوين لأنت استلاب مقادن كرو إن سيدوك للنبي عليه الصلاة والسلام صلح الحديبية ما أنت حالة دو أدكاتي أو أمد المسلمين تهي أي خطر قلين أي خطر أقلين إن هذا النبي ديدان أي هلاك سماء النبي صلى الله عليه الصلاة والسلام حاسكي سأم أم السلامة وحوي أم السلامة حالة دا ساجرته أم السلامة طلع أي سيسي طلع أي سيسان أمد إسلام إلهيكو بدبادينا محمد طلع أيوقات عليه الصلاة والسلام هذا النبي محمد أو وحيكو سودك أيو أو خير خلق الله أو طلع حاسكيس إيوم هوانك مسلمات طلع دا قادنا وحان رجينينا ومانتا مسؤولين تينا إيادتك إنو إنو طلع دا قاتان إنو يوهقان سمان هوانك طلع دا هوانك طلع في عنا إيكا صباحدو وامهد سنتين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاك الله ماما فاطمة محمد علي أدب أم حسن تهاي كلمة دي أدب كأوه ناكسنيت إلهي أجر حسنا هذا نقرنا نقصيو هوين كصومالي مالي والبه الله يهار يهار ويتاقينهين وين أكوم هاد سيهين شروينهان مانتا وحاقبتي هوين صومالي أنا نين نقرب كسين مانتا هوين كاسي أيزديسنا هالين ميش اللي متاقنا دين een waxaan soo dhaweynaya gudoomiyaha adiga bilan soo dhaweynay bilan soo dhaweynay ha bilan gudoomiyaha isku xirada gobolada ee ururka haweenka bilan bile soo dhawo بسم الله الرحمن الرحيم دمان مرتي شرفتا كلا دوان ماشان كسوغان اوغو هرايسو قدوميها اوروكا هوينكا قرنكا سوماليات سعوكا سيا وحا حرمتا مانتا نغولا سوغان تياتركا قرنكا سوماليات قبليه شرفتا بنا كايمادي وفدقه قامين عيي شانتا مامول قبلت وغوريان بنتلان جبلان هرشبال كافر قلبت ايو قبل كبنادر ايو قلمدوك سوري فرحاتي ايضا مانتا لمسو كوبي كرو وقبله انكو متلا ايي مقالة مقدشو een waxaan leeyahay soo dhawaada waxa joogtaan meeshii ugu quruxda badnayd hooyo Soomaaliyeed meeshii fariisan lahayd meeshii quruxda iyo dalnimada laga soo dhaweeyay ayaa joogtiin soo dhawaada mar labaad soo dhawaada waa ku faraxsanahay inaad maanta nala fadhidaan oo aad nala joogtaan waxaan u mahad celinayaa ciidamada kala duwan nagala soo qayb galay shirkan ee ugu horeeyaan baambeeyda iyo ciidamada asluuta ciidamada qalabka sida ciidamada baliiska dhammaantood ayakana waa soo dhaweynayaa waxaan kaloo soo dhaweynayaa gudoomiyaasha degmooyinka ururka haweenka qaranka ee ururka haweenka ee gobolka banaadir ee ayakana soo dhawaada waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo iyakana musharaxiinta ee aniga aan ka mid ahay adinkana soo dhawaada waxaa nala fadhisaa walaashay Maryan Amin oo ah
إن أقسمها أرمها بلشادة حفيز كرئيس وزارها أهنا إن قدوميها إسلقان إماشان قروح ذب بدا النور دياريسي إن وحا جوكتا ولا شيء إن قدوميها إيقا إن ماركتي إصوتا وبرتي آمنا آمنا حلدوانا دايد وزير كيغا وحن كويرادة وأه أه أه واي مركا سودوو إن وحا جوغا إن لطليها إن قبل كبنادر قدوميها قبل كبنادر دوقة مقالة دا بكين أيضا سودوو دمانتين أدينكو اسكدوبان أوررك هوينك قرنك إعانيقا أنك ترسانا هينا سودوو قبلها أن قروح ذا بدن دمانتين صحافة دا دمانتين وحان لايا هاي سودوو دا ماشاني وماشيني ما أنت ومالين وين ومالين ومالين فرحادات رنهانتي إن مانتا أي صوب بوحدا فيان تياتركا أو كن إيلا ببقل قبلوت أي بنان كقاركو تاقيهين أود هوينك إن مانتا أي مذيسانتا تاس أي أكو قران كرتا صوب وادا وحاي شركاني ولا تشيقا أي دقمو إي هير مامول قبلت إي ميل والبلوغة يمد أي جوغان قبله دياس برادا أررك هوينك قران كدمانتو هير دقمي هير طولو وحا لوغا أرم سنايا إن أي عدكودة عدكودة أودودة أي أصاب بندقان دالكاني مسؤوليات أيا كساران دالكاني هو مسؤوليات كساران تهي دالكان أنغا إسكاله وحا واي إن أن دالكان أو إستاغنو ما أنت وحا رجينايا إن أي قواما أدق نغا صوبحان إن أي قواما أدق نغا صوبحان أيان ما أنت رجينايا شركان أو ويقي وقدم بيه إلا سو دوين تيسي أكا أركي سنتيفيغا أو ما أنت الله فديو وحا كسو بيحدونو ور وحكو أوله أو هوينك الصوماليات ما دام أرنتاني أي سو قرفيين هوينكو إذل دل يدبد أي مسكح ذا كسو ماحته إن لقبتا شروينها أن هوينك قرن كصوماليات لقونا مذايا أود هوينك وحكو أول بدن أيان كسوغينا ونك إيمان دونا إن شاء الله سو دوادا وحربا إنا مكروفن كو سو دوايو قدومي هيغا برتا جيسيغا أوكي رالي هذا إن وحن أدينا يا حرير انت آدي آدى أمات سنتين سودة وآدى أقاسمها إحرير كالقبالة إن مروا بلن بلا ومها سنتهاي وحن كل أنها مهد سند هاوينك صوماليات وحي ديد مقايحان كل أيهين وحن ربنا نود ديدنا يعولاد ديدني إسقاب قبسي ديدني لحج عليسي مرة بنينا دب الله بنا أنا كشالي قحني كفني مرة بنينا دب الله بنا إن هري أسعنا أو كان دب كوتة أسكعلنا كان وناج إيه هر مرك وتنا أن صور دوي سنة دوي لها إدمو مرك أنا وحنا بلا بنايا إن قطبه إيه مرتدي أو قبل هذا نقطة مد مرك أنا وحنا صور دوي نايا ولاشين أهنا إن قدوميها أوررك هاوينكا إن جبلان فاضمة آذن عمر سودواو سودواو بسم الله الحمد لله الله سبحانه وتعالى أيام حسن قدرينا هلكن السوقي معنا وحن سلام يا قدومي يا هوينك قرنك الصوماليات بتورش أحمد قبله يا دمان هوين وينا هلكن جوجو ما سبق استوى كفر يا المشان وحن كل سلام يا سلام تزلانك وحن كيمد مع ملقبلات الجبلان وحن وين ماضي وحوا هدفك
ama shirweynaha waa tashiga looga arrinsanayo arrimaha nabadda iyo inaan dib loo noqonin. Waxaan leeyahay haweenka Soomaaliyeed, waxaad tihiin budhigihii dowladda, waxaad tihiin budhigihii dalkan, waxaad tihiin dadkii 30 sano soo sabata bixiyey Soomaali baa tihiin, waxaad tihiin dadkii soo wada hooshaan 30 sano ilmaha iyo ragga iyo dad maalkaba soo wada ayaa tihiin. Maanta haddii dib loo noqdo oo dhibaato dagaal lagu dhaco, inaga meela aadayna malaha. Walwada lagu qaxa xataa leedwal lagu qaxa hadda malaha. Daarihii shalay la haddana dib loo burburiyo dhibaatada ay leedahay. Annaga hadafka aan u socona wuxuu ahaa inaan ka hadalno in dadka la isu soo jiido, wiilashaan xilka gacanta ku haya ama maamul goboleed ama aabaha Soomaaliyeeda hadda xilka gacanta ku hayo inay isu tanasulaan oo ninka ninka kale u tanasulo. Madaxweynaha Soomaaliya asagaa maanta gacantiisa ay ku jirtaa, xalka Soomaaliya gacantiisa ku jiraa maanta. Asagaa laga rabaa wiilasha maamul goboleedee gacanta ku haya ee asaga walaalihiisa ah iyo dadka hadda lagu sheegaya mucaaradka intaba xilka soo hore u soo qabtay inay isla hadlaaneen, wada fariistaan, ay wax meel dhigaan, waxay ku heshiiyaan ay noo soo bandhigaan. Madaxweynow, adaa maanta gacanta ku haya dalkan, waxaa laga rabaa inaa u tanaasushid Soomaaliya oo dhibaatadii Soomaaliya ku dhici lahayd maanta aad sacabada u horsatid. Maamul goboleedana waxaa laga rabaa inay dalka u tanaasulaan maanta oo dhibaato haweenka iyo ciyaalka ku dhici lahaa maanta ay joojiyaan baa laga rabaa. Annaga haddaan haweenka nahay, cadheer waxaan ku leenahay dagaal ma rabno, waan diidna dagaal xabad waan diidnay, dalka inuu dib u noqdo waan diidnay, nabad baan haysanaa, si nabad baan ku soo toosnaa, si nabad baan magaalooyinkeena ku dhex marnaa, dowlad baan ahay, xafiisi aan fadhinaa, xilal baan haynaa. Dib ugu noqon mayna qaxootinimo, dib u aadi mayna qaxootinimo. Maanta gacantiinu ku jiraa dalka, isu tanasule, heshiiya, gacmaha isqabsada, sidii haweenka Soomaaliyeed ay maanta u soo bandhigeen awooddooda iyo xooggooda, dalka awooddiina iyo xooggiina maanta ku samata bixiya, Soomaali dib ha u noqonina. Soomaali waxay leedahay dad xigmad leh, waxay leedahay madax xigmad leh, waxay leedahay culimo, waxay leedahay aqoonyahano, waxay leeyihiin dad wax gartay. Dalka dadkii baabi'in lahaa ma aha. Waxaan leeyahay dalka maanta meesha laga sii wadi lahaa uu taagan yahay. Annaga haddaan haweenaha waan soo daalnay, tabarti way naga dhammaatay, shir maalin kasta loo taga macno weyn ma yeelanayso. Sida dalka uu dhismi lahaa, waddadii saxda lagu socon lahaa waa in la sameeyaa. Waa inaan tilaabo xooggan aan qaadaan, gabdhihii Soomaaliyeed nahay, waa inaan tilaabo xooggan qaadnaa oo rag u tabliiqaynaa oo qof kasta meeshuu joogo aan ugu tagnaa oo insha allah aan dhahnaa sidan ma aha, sidan asaxa, sidan ku soco aan dhahnaa. Haweenka waxaa laga rabaa inaan loo kala dusdusin dadka oo sida saxda laga sheegay, inaan la isxamanin baa la rabaa, inaan maamul goboleed la xamanin baa la rabaa, in madaxweyne aan la xamanin baa la rabaa, sida saxda wax loogu sheegaa la rabaa, in meel dhexe wax laga soo qabto lama rabo. Annaga hadafkeenna wuu cad yahay, idinkana hadafkiinna ha caddaado. Sida sharciga dalka wax loogu qabanlahna loo socdo. Waxaan mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ammaan u soo jeedinayaa Batuule Sheekh Axmed Gaballe oo soo celistay ifkiinka haweenka, soo celisay oo ixtiraam naga mudan oo dadka isu keenta. Waxaan leeyahay Batuule guddoomiye, soo dhowow, marka koowaad ma noqon doonta, insha allah mar kale ay noqon doontaa. Waa mahadsan tahay, dagaal waa diidnay, colaad waa diidnay, dib u laaban mayno. Nabadaan rabnaa, nabadaan rabnaa, xornimo inaan ku noolaanaan rabnaa, sharaf iyo cisi karaam inaan waddada aan ku marnaan rabnaa. Dib u laaban mayno, nabadaan rabnaa, horeyaanu soconaynaa. Fita Bawa, markaanna waxaan u yeerayaa guddoomiyaha ururka
in Galmudug and Fartun Warsame. بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته شروينها هوين كصوماليات ما أنت لقوا قبنا أيوه قاليه مرتدى يمد الدالدة رنتي آدم أسر دوين إن ووحات فرحنا وقع صد صنا كبعد يولي بسمتين ما أنت أنا يجوا رئيسنا سود حستاجه رنتي ضد كرواي دك فيرس جرنا واهي ووهم بليين أيه سيدا مارك تقرح ذا بدن الله قرحيه أنت أسمر كان كبعه waxaan aad u salaamayaa oo si kalsooni iyo walaaltinimo iyo sharaf inta ba ku dheehantahay batoolashii axmed gabale oo ah haweenka qaranka Soomaaliyeed oo maanta ku soo hirnay ayada darteeda ugu iimaana meeshan cid ay maanta ka tagtana male maasha allah leena walaashin soo dhawow een gudoomiyaha ayadana gobolka banaadir wa salaameyna jawaahir ayadana waxaan leena salaamu alaykum raxmatullahi wabarakatuh inkastay samantay halkaan ka muuqanin oo ay kulli dad u fadhiyaan waxaan salaamayaa gabdhaha teetalada kala duwan qaranka ka haayo iyo maamul goboleedyada intaba ayagana waxaan leeyahay soo dhawaada gabdhihii garbeena ahaa oo ku deynsanaynay oo siyaasadda iyo intaba hadalkaba uga deynsanayna tiine een inta markaan ka soo baxo aniga waxaan ahay gudoomiyaha ururka haweenka caasimada Galmudug magaalada Dhuusamareeb runtii anaga aad u noogu weyn yahay Soomaalinimadu waxa ay tahay iyo qarannimadu way meeshii qarannimada runta ay ka timid waa gobolada dhexe waaye aadana maaragtay aan anagu hiddeelaha dawladnimada aadaa u jecelnahay een Galmudug waa meeshii runtii een 1 iyo 2 lagu qabtay shirarkii caalamiga ah lagu qabtay on wallahi anaga aan uga kacnay Soomaali gogleheeni iyo waxaan ku iraadaa guriyeheeni iyo xoolaheeni iyo hantideeni aan marqaati ka tiinaadinku manihin dad noqonaya inaan dad ka dambeeyna maxaqiraad ma yeeli karno ee gabdhaha Galmudug meel walba ay joogan ee ka kari ka koone adduunka dacladiisa waa salaamaya oo ka qayb qaatay shirweynii ka dhacay Soomaaliyeed ka dhacay aadaan u salaamaya meel walba ay joogan ee madaxweyneena qarankana runtii asagana aadaan u salaamaya ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa salaamaya iyo dawladda oo hoggaaminayo tiirarku ah waa salaamaya ee waxaan salaamayaa madaxweynaheyga Axmed Cabdi Kaari Qorqor waa salaamayaa oo maanta heerkan gaarsiiyay aad u salaamayaa oo dagaal weyn ugu jira sidii ay isku hor fariisan lahaayeen madaxweynaha qaranka iyo maamul goboleedyada madaxweynayaashooda oo aan aad u jecelnahay waxaan leeyahay soo dhawaada dhamaantiin Soomaali ha israacdo gabdhuhu waa tiirkii dhexe waa tiirkii gabdhaha lagu deysan lahaa waxaan rabaa maanta anoo hortaagan gudoomiyaha qaranka Soomaaliyeed oo haweenka waxaan leeyahay maamul goboleed kasta gurigoodi ha loogu tago meeshii joogaan ha loogu tago gabdhuhu garbaha isqabsadaan runtii raaxmar waxay dheen lagu xantay dheen lagu xasuusta ka horeeyso aniga aad waxaan u jeclahay qofka ku xanto aad u fiican yahay marka waxaan leeyahay meel walba oo gabdhuhu joogaan intay garbaha isqabsadaan aan ugu tagno maamul goboleed kasta aan tagno aan madaxweyne walba oo maamul goboleed haysta aan dhahno maanta Soomaalinimada raac waddanka naga burburnina aan israacno meel dhaxan ka nimid ma rabno in loo celiyo shukran shukran gabdheena shukran qaaliga een maanta meel walba isaga nimid waxaan isaga nimid dowlad goboleedyada waxaan isaga nimid magaalada Muqdisho oo ah xuduntii Soomaaliyeed ah aan isaga nimid maanta ma kala maqnin gabdhihii saraakiisha gabdhihii maxaan ku jiraa degmooyinka ee xamar ee maxaan ku jiraa madaxdeeni inta naga maqan iyo inta nala joogtaba meeshoodan ku salaamayaa aan israacno aan hiigsa sameeyno
maanta hiddiilaha aan qaadno waa hiddiilo qaaliya yaan gabar la fiirin yaan gadaal la fiirin yaan maxay sheegtay la dhihin aan israacno soomaaliyey soomaaliya maxaa tiraahdeen soomaaliya maxaa tiraahdeen xanuunka iyo jirada allah naga saaro uma noqon doonna gadaal uma noqon doonna gadaal horaan u soconaynaa nin walba dhib wadana aan ka dhammaanno shukran calaa waajib dhammaantiinna waa idin salaamayaa soo dhowaada warka ayuusan naga ahaanin inaan maaragtay aan tiyaatarkii aan dhex joogno maantay aan wada hadalnay gabdhaha waxaa la rabaa wada tashi inaan samayno israacnoon meel walba tagno warkaygaas meelaa ku xoorinina aan wada baxno maamul goboleed kastana aan aadno haddii alla idmo waana idin